assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan idiin hayaa sheeko jacayl oo aad u macaan sheekooyinka jacayl iskuma sii jiraane tani waa tii reer muduga oday sagaashan jir ah oo reer gaalkacyood ah ayaa gabarh toddoba iyo toban jir ah guursaday odaygii iyo gabadhii ayaa habeenkii ugu horraysay sheekaystay waxa uu ka dhaadhiciyey in uusan ka tabaryareyn wiil labaatan jir ah dhanka ciyaaraha sariifta sidoo kale waxa uu ka dhaadhiciyey in ay samaystaan baaq ay isku fahmaan habeenka odayga laga rabo in uu howlgalo waxa ayna isla garteen in ay cambuulo kariso habeenka ay jacayl jilayaan galabtii intuusan guriga imaan ayuu soo wacaa markaasuu weydiiyaa cashada caawa habeenkii ugu horeeyey waxa ay ugu jawaabtay cambuulo odaygu waa fahmay waana soo diyaargaroobay habeenkaas habeenkii ku xigey ayuu haddana soo wacay waxa ayna ugu jawaabtay cambuulo odaygii waa sii tiira dhigayaa oo waxa uu hoos iska leeyahay may cambuuladan naga dayso balse habeenkaasna waa isfurdaamiyey asagoo kaashanaya faras cadde uu farmasiga ka soo iibsaday odaygu waxa uu xasuusan yahay wixii uu kula sheekaystay xaaskiisa habeenkii ugu horreeyey ee arooska kaasoo ahaa in uusan ka liidan labaatan jir mar kasta waxa uu isku dayaa in uu bixiyo dadaalka ugu dambeeya ee uu samayn karo si uu xaaskiisa u, -u qanciyo laakiin dhibaato waabatan dambayse habeenkii saddexaad ayay haddana tiri waxaan karinayaa cambuulo iyadu maba oga dhibta odaygani marayo waxayba u malaysaa in odaygu cambuuladan ku faraxsan yahay horey ayaa loo yidhi bulac jiijiidistuu ciyaalkana waa u ciyaal isagana waa u dhib odaygii habeenkii saddexaad qufac ayuu ka buxi waayey ilaa uu la suuxay xaaskii ayaa weydiisay waxa ku dhacay balse waa istoqon diidsiiyey maya maya waan fiicanahay hargabxunbaa isoo haaya ayaan u malaynayaa ayuu ugu jawaabay balse qufacii ayuu ugu dambayn la suuxay gabadhii ayaa dadkiisa ugu wacday isbitaal markii la geeyeyna waxaa loo xaqiijiyey in uusan hargarxiin laakiin uu ku soo booday xaarti akaag uu sababay ofardhowska kaniinigii uu islahaa xaaskaaga ku qanci carruurtiisii ayaase arrinkaas fahmi waayey oo yidhi anaga aabaheen kuma ogayn xanuun mana ogin sabab uu daawo u cuni karo odaygii oo sariirtii isbitaalka jiifa xaaskiisii yaraydna ag fadhido ayaase yiri asagoo xaaskiisiisa ku dhiga hadlaya war anaa oga iska dhaafa cambuuladda ayaan aad u jeclahay waxaan u malaynayaa intaasi igu sababtee markii isbitaalkii laga saaray oo ay gurigoogii ku laabteen ayay xaaskii weydiisay si, sababta ugu sheegi waayey in uu ku dhibqabo cambuuladda laakiin arrinkii oo dhan ayuu si sax ah ugu sharaxay maalintaas wixii ka dambeeyey gabadhii odayga waa fahantay cambuuladdiina waxaa loo beddelay jimcayaasha oo keliya war gabdhow odayaasha idin qabo u naxariista oo cambuuladda faraha badan ka daaya komantiga ugu yeer gabar odayaasha jecel ja una sheeg in ay cambuuladda ka yarayso odaygeeda mustaqbalka asaxaabay dacwo ayaan idinka ahay fiidiyoowiska waad daawataan waad laygaraysaan waadna sheer garaysaan laakiin maxaad ku ilowdeen in aadna soo fallow garaysaan oo gifts ino soo dirtaan